sanad walba 15 bisha tobanaad waxaa la xusaa maalinta farxalka adduunka waana maalin si gaar ah loogu asteeyay gacmaha oo la dhaqo ayaan horseed u ah caafimaadka hay'adda Care International ayaa maanta kaamamka barakacayaasha magaalada Boosaaso ku qabatay maalinta farxalka adduunka waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan hay'adda Care wasaaradda caafimaadka madax ka socota dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kaamamka barakacayaasha magaalada Boosaaso محمد عبد القادر جامع وكتر سنهاية دكير ايا وقهران شرحايا مهمة دفرح الكولية هاي ما انتي هل كان واحد نسوغون نمي وحصينا مالينتا فرح الك ادونك وكوبيغان شان يطوانك بشا اكتوبر لابد كون يكوبي لواتن سينو دوكسون هاي فرح الك وواحا اقومهم سن مركا لقاها اللي يقيب تعافيماتك يقفك بنا اذن كابا sababaha gaarka oo loogu talagalay inuu waxyaalo ugu muhiimsan yahay waxa ka garan kartaa sida loo weynayo xuskeeda qofka farxalku waa muhiim dhanka caafimaadkiisa si walba ahaato waana loo baahan yahay markasta oo qofku ma garanaysaa wuxuunayo haduu cuntada diyaarinayo markasta inuu farxasho arurta sidoo kale lagu wacyigeliyo farxalka waynu ogsoonahay waqtigan lagu jiro oo ah xaaladda coronaviruska farxalku inuu yahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo mar walba isku booriyo mar walba qofku uu farxasho markasta uu cuno cunayo markasta uu caruurta cuno siinayo markasta uu cunto diyaarinayo marka maalinta farxalkeena hadii lahayd ma ka hadli doonaa maanta insha allah xafladeenaan waxaynu joognaa magaalada Boosaaso gaar ahaan IDB-yada magaalada Boosaaso waxaan xafladan ku qabanaynaa Jahre Muuse Cilmi oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka gobolka Agaasimaha Waaxda arrimaha bulshada dawladda hoose Cali Axmed iyo qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada ay leedahay farxalku waxayna bulshada wateen hal ku dhigyo lagu weynaynayo maalintan waqtigeen xilligeen maanta ku jirno coronaviruski meesha uu marayo in la leeyahay falaatig safaraha la dhaqdo maxaa ahaayey faraha hore iyo gadaalba laga dhaqdo inagu waxaynu dhaqan u leenahay inaynu maxaa ahaay faraha biyo faraha biyo caadi ah saa inuu ugu dhaqno waxaa fiican markasta inaa saabuun ku dhaqdo markaa cunada cunaysid markaa maxaa ahaayey intaada cunada cunay ka hor kadib musqusha markaa galaysid ka hor kadib intaaba inaan isbarno ilmaheena iyo inaguba aynu muxuu ahaayey aan ku ababino munaasabadan lagu xusaayo maalinta farxalka adduunka runtii dee kolley farxalku muhiimadda uu leeyahay oo sababta loo asteeyey waa garan kartaan gaar ahaan xilliga maanta lagu jiro iyo waqtiga lagu jiro waxay garan karnaa ama dareemi karaan dhammaanteen muhiimadda uu leeyahay farxalku waayo qofka bini'aadamka ah meelaha wax ku cuno waa gacmaha sababta koowaad oo loo siiyey farxalka maalinta farxalka adduunka ama gacmo dhaqashada waa sidaas marka dhammaanteen kolley halkan dadkan waa dadkii wacyigeliyaasha ahaa oo shaqadan ka shaqeyn jiray hadday tahay maaragtay wacyigelinta nadaafadda qeybaheeda kala gedisan coronaviruska oo isaga laba soo rogay baa si gaar ah in gacmaha loo sii dhaqdo marka runtii waan ugu mahad celinayaa qolyaha Care wasaaradda caafimaadka aniga ku hadlaya afka dowladda hoosena dhammaan waxaanu diyaar unahay insha allah inaanu doorkeena qaadano wacyigelintaas muhiimadda maalinta a leedahayna waxa weeyaan wax kale maaha in dhammaanteen ku dadaalo sidii gacmaha loo dhaqan lahaa haddaynan siday tahay u fara dhaqanin waxay keenaysaa caafimaad daro weliba sababaysa dhimasho haddaan u fara dhaqano sida loogu talagalay faradhaqa munaasabka ah u fara dhaqanana waxay keenaysaa caafimaad taam ah gurigeena ka bilaabato nafsadaada ka bilaabato gurigaada ku xigta caruurtaada dariskaaga bulshada magaalada oo dhan marka caafimaadka wuxuu ka bilowdaa farahaaga maxamuud yuusuf caamir warbaahinta dowladda puntland magaalada boosaaso